ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno. Fursadan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan u lahaa, runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh, iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hiiro ha yidhaahdaan oo dhinac walba ah. Runtii annagu hiirooyadeena waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u sameynay kuwa kalena inaan u sameyno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseenno oo aan ugu sameynayno taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay suu sheegay guddoomiyaha hawataako sayidka maxamed soomaali ama waxaa loo yidhaah waxaa soomaalidu inta badan u taqaano dhagax tuur iyo maxaa loo yidhaahdaa axmed gurey iyo kuwo kale oo aan furi doono insha allah haduu ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale maaha iyagu waxa weeye waa simbol, laakiin dad badan oo aad u badan ayaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, dhibaatooyin iyo xarig u maray, waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960-kii ay isugu keento ayna u midayso waqooyi iyo koonfur labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayay, qaybna Talyaanigu gumaysanayay. Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd ama halgankaasi ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad u gaaro. Xorriyaddaasu maxay tahay marka? In dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran marka. Qaranna macnaheedu waxa weeye waa heybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walba Soomaali ah adduunka laga yaqaan magaciisa meel alla meeshu tagana sharaf iyo soo dhaweyn iyo karaama uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa wadaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysanay waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ee adduunka ku lahayd, waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qaranimo iyo lagu raadiyo wadaniyad, maaha qabiil maaha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad wadani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkoo dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku haweysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay naftigoodu, haddii Soomaali qaran ahayd ama qaran ay lahaan lahayd maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna wadaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siino kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyadooda helaan, oo aan tababaro u sameyno, aan dhaqaalo ku siino si ay xorriyadooda u helaan, kuwa ishaysta oo dagaalada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex sameyno. Intaasna waxaan ku helnay waxa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka, meeshaas weye meeshaan u socono. Marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa, waxay ka hadlaysaa waxa weeye in qaranimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qaranimada, wadaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhalinyarada marka waxa weeye dhalinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaa inaan oran karaa, ama maybe waa idinka dhiiranayeen laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysi looga adkaan karo inay ahayd foormulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada, cid walba muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa, waan ku faanaynaa taariikhdeennii hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay, oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay,
هذا نمشي أصعننا أي تاي أدونك إن المشي إيميل كافي عن أنا هيكسنه وعن هو جاري كرنا إسكو دوبنا شو يوم الجير يا من ما يدلني يرو ديرهم يكو جاري كرنا أو فهم سن واحد كلية ضل كانوا كهر مري كرو ما قعني يشرف كني يكرامة دينا كسرعين كرنا أي تاي ضد كي نقفي عنا أو نجهري شلي أو حريدا كني إن وضي إنه وحي ونكسناء قبتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.